wariyaasha ka howlgala magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa maanta waxa ay taageereen gudoomiyaha cusub oo ay u doorteen inuu noqdo gudoomiyaha wariyaasha gobolka shabeellaha dhexe. warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama cabduqaadir cumar nadaara. kulankani ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala gobolka hiiraan ayaa waxaa lagu taageerayay hoggaan ay samaysteen suxufiyiinta gobolka shabeellaha dhexe kaa oo dhowaan looga dhawaaqay degmada Jawhar. ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha idaacadda iyo telefishinka s b c ee gobolka hiiraan Ismaan Aadan Caraysa. anaga ku hadlaya magaca suxufiyiinta gobolka hiiraan, waxaan hambalyo u direynaa ururka suxufiyiinta magaalada Jawhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe Cabdiqaadir Maxamed Iimaan iyo xogaha guud ee ururkaasi shaasha oo hambalyeynaynaa. waxaan leenahay inaad markaas ka saartaan ururkaad horumar gaarsiisaan aysan noqonin ururadii idinka horreeyey ee laga dhisay degmada Jawhar ee gobolka shabeellaha dhexe. waxaan ku hambalyeynaynaa waxaan ragga iminka loo doortay ama markaas xilkaasi gudoomiyaha loo doortay waxaan filayaa inay yihiin rag markaasi ka saari kara dhibaatada iyo ay qabaan suxufiyiinta. waxaan ugu hambalyeynaynaa in markaasi ay horumar badan ay gaarsiiyaan sanadkan kiisa kale ku gaaraan bashbashii baraan u rajaynaynaa hambalyeyn aan leenahay. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada beledweyne, waxaana ay soo dhaweeyeen hoggaanka ay doorteen suxufiyiinta gobolka shabeellaha dhexe iyagoo kula taliyay inay sii laba jibaaraan howsha loo doortay. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta gobolka shabeellaha dhexe. waxaan leeyahay hambalyo, waxaan rajaynayaa inaad shaqadiin halkan aad ka sii wadi doontaan, aan sii dhiirigelin doontaan shaqaalaha ka shaqeeya magaalada Jawhar iyo wariyaha dhammaan gobolka shabeellaha dhexe. sidoo kale waxaa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa gudoomiyaha cusub ee ururkaasi Cabdiqaadir. waxaan leeyahay Cabdiqaadir, shaqo culus ayaa ku hortaala, ilaahay ha kula garab galo. annaga ka suxufiyiin ahaan ee gobolka hiiraan waxaan ku hambalyeynayaa xilka lagu doortay. kulankan aad isugu timaadeen magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan ee bahda saxafiyiinta gobolka, waxaan aad ugu faraxsanahay inay kulan isugu yimaadaan saxafiyiinta oo lagu taageerayo gudoomiyaha laga doortay gobolka shabeellaha dhexe ee saxafiyiinta gobolka hiiraan gobolka shabeellaha dhexe iyo ku-heegankiisa. waxaan leenahay haddaan nahay saxafiyiinta gobolka hiiraan hambalyo. waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa bahda saxafiyiinta gobolka hiiraan oo taageeray doorashada gobolka shabeellaha dhexe ka dhacday. waxaan leenahay mid cadaalad ah, waxaan rajaynayaa in midaas kale ay ka dhici doonto gudaha gobolka hiiraan ee saxafiyiinta ku sugan iyo waliba. waxaan anoo ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala gobolka hiiraan, waxaan leeyahay hambalyo gudoomiyaha ku-heegaanka iyo gudoomiyaha la doortay. waxaan rajaynayaa inay si cadaalad ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. salaam kadib waxaan meeshan uga hambalyeynayaa walaalkeen Cabdiqaadir oo loo doortay gudoomiyaha magaalada Jawhar suxufiyiinta gobolka shabeellaha dhexe magaalada Jawhar. waxaan leenahay Cabdiqaadir, xil baa ku saaran, ilaahay kula garab galo. annagoo ka tirsan wariyaasha gobolka hiiraan magaceena la yiraa Cabdulaxmed Faarax, aad baan kuga hambalyeynayaa, ilaahay kula garab galo. baan kuleeyahay xil aad u weyn baa ku saaran, inshaallah waan kuusoo duceynayna ilaahay kula garab galo. bismillaahi. anigoo ah anoo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan, waxaan hambalyo ku aadan usoo jeedanaynaa ururka dhowaan loogu dhawaaqay gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan Jawhar. marka waxaan doonayay in aan halkan kasoo jeediyo talooyin ku aadan in ay iska kaashadaan islamarkaana ay midoobaan si ay u horumariyaan saxaafadda. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka s b c beledweyne.